قدوميها أورك الصحفيين تسمال لنا صورتها سكرية أحمد محمد وشرتش رايد كوقف تحفيز كيسة أيوة حاوم هاد عليي قدهانا بهوين تصحافة سيدي وناك سنيد أيسو تبين يين دورشين كي دلق الله قدر يري مالين تشاي هيد وحنا صحافة كوا ماني دوركي لحد حد نماد على هاي أي كقاعدة تين دورشين كسكسو تبيان هاب وناكسون أيسكو ديل تران وحنا أربعة دوركي وناكسنا ay ka qaateen warbaahinta Soomaaliland inaan ku hambalyeeyo inaan mar kale ilaahdo waad ku mahadsantihiin waan idin ku hambalyeenayaa sida xirfad leh aad ugu soo tabiseen dhacdadii weyneed ee shalay dhacday wadanka ka dhacday ku saabsaneed doorashada labada gole ee isku sidkana ee Soomaaliland guud ahaan ba goboladeeda looga dareeray oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha daqiiqad ay bulshada u helaysay hadii ay tahay bulshada caalamka iyo hadii ay tahay bulshada Soomaaliland ba oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Soomaaliland meel kasto ay joogan ba oo arintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Soomaaliland ay ka bixisay marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan ba saxafiyiinta Soomaaliland meel kasto oo ay dalka ka joogan waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa imika ay uga qayb qaadanayaan doorashooyinka xilligii oo lahayn ogeyn kaalinta ay ka qaateen xilligii ka horeysay bay noogeen xulista ilaa ay soo gaarnay maanta shalay ahayd dhacdada weyn ee wadanka dhacday oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyasha Soomaaliland saxafiyiinta Soomaaliland ay uga hawl galeen arintaasi oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii la soo xireeyayba cidda daqiiqada u soo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Soomaaliland markaa waynu ku hambalyeynaa dhacdadaasi geesta kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja Sakariya Axmed Maxamed waxa uu saxaafadda uga digay inay bulshada u baahiyaan warar waxba kama jiraan oo ku saabsan natiijada doorashada isagoo komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay warbaahinta xogga siiyaan halka ay wax marinayaan si looga digtoonaado in bulshada loo gudbiyo warar waxba kama jiraan waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Soomaaliland meel kasto joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugayay ay tahay komishanka doorashooyinka cidda wax laga weydiinayaa inay tahay hay'adaha arintaas ay khuseyso haddii ay komishanka tahay oo haddii markii komishanka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasho timaado cidda loo weydiinayaa komishanka iyo ay noqonaysaan hay'adihii garsoorka marka maadaama oo tacabkii bulshada ay gashay aynu sugeyno xilligan waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliland gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliland meel kasto joogaanba in arintaasi aynu aad uga taxadarno natiijada sugisteeda oo cidda aynu wax ka weydiinayna ay noqoto cidda arintaas ay khuseyso marka inaynu ka taxadarno war kasta oo been abuur ah oo xilligan bulshada la soo dhaxdhigo oo noqonaya mid dhibaato ku keenay tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Soomaaliland ay maalintii shalay ahayd ay muujiyeen ay ugu dareereen doorashada waxaan komishanka iyo mas'uuliyiintooda aan ku dardaarayaa in ay xogta ku saabsan doorashooyinka ay bixiyaan oo ay la wadaagaan saxafiyiinta Soomaaliland ay la wadaagaan warbaahinta Soomaaliland si arrimaha yaryar haddii xogtiina la waayo ay bulshada rumaysan karto ay meesha uga baxaan waxaan soo jeedinayaa komishanka doorashooyinka mas'uuliyiintiisa inkastoo mashquul farabadan iyo culays farabadan uu jiro haddana in xogta la siiyo saxafiyiinta Soomaaliland si aynu uga taxadarno in tacabkii iyo dadaalkii bulshada Soomaaliland uu wax kala soo dhex galo ama warar been abuur ah ay suuqa soo galaan